doorashada 6 kursi ugu horeeyay xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubaland ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose waxaana 6 kursi soo dooranaya erga kala duwan oo ka timid beelaha kursi wadaagta sida uu sheegay gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland kursiga koobaad ee hoob 82 waxaa ku tartamaya murashaxiinta kala aasiyad Aadan Idle Cabdirashiid Jire Qalinle kursiga tirsigiisu yahay hob 203 waxaa ku tartamaya murashaxiinta kala ah Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Maxamuud kursiga hob 108 waxaa ku tartamaya Maxamed Cali Umar iyo Ibraahim Abdullah Ibraahim kursiga hob 113 waxaa ku tartamaya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Maryan Awase Jaamac iyo Saynab Cali Mugang kursiga hoob 134 waxaa ku tartamaya Shukri Jaamac Cali iyo Fartoon Axmed Yuusuf halka kursiga hoob 217 ay ku tartamayaan murashaxiinta kala ah Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare iyo Maxamed Faarax Muhammad kuwaas oo ka mid ah murashaxiinta isdiiwaan geliyay sida laga soo xigtay gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland doorashadan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay oo lagu daafuro xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliye ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubaland kuwaas oo doorashadooda koowaad ay ka bilaabatay magaalada Kismaayo halka dhawaana la filayo in magaalada Garbaharre lagu doorto kuraasta 16 ee taala magaaladaasi Cabdin Cabdisibe Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8x8 afargeys ama xidig 2x2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland